بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحان كلن عن كبر السنين أو تغني قدونك برلمانك جبلان أو إسكايا براي قد يعني سيت دورشوي كهير فدرال أو لما يسترن إيوه guddigii oo magacaabay gudoonka baarlamaanka Jubaland ee doorashada nala qaban lahaa si fiican bay noogu dhacday wixii faahfaahin iyo qaabkan u wada shaqayn lahayna dibaan oga wada fariisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan waxa kale oo noo suura gashay in gudoonka baarlamaanka Jubaland oo ku mahadsan oo noo soo raacay goobtii aan doorashada ku qaban lahayn oo ah qolalka hadda aad aragtaan lixda qol ee la diyaariyay codbixinta ah oo ayaguna gabagabo ku dhow dhamaystiran mar dhow insha Allah ayna la arkeen bogaadiyeena hawsha ka socota ee diyaar garowga waxa kale oo dhibaatay celinaynaa dowladda Jubaland gaar ahaan madaxweynaha oo xoog gaar ah saaray in ay noo qabsoonto inta hadda aan wadno ee ku guuleysanay abaabulka ah waa qodobka labaad waxaan ku faraxsanahay soo dhaweyneynaa la shaqaynta guddigaas baarlamaanka uu sameeyay weli wax badan baa dhiman oo ku dhiman xagga dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada oo weli waxba aan laga haynin ayadana waxaan rajaynaynaa cidda ku shaqada leh inay ka gaarsiiso wixii la heli karo xilliga ku habboon waxaan rabaa intaa kadib kulley warar kalaan qaban doonaa oo aan sii deyn doonaa oo ku saabsan qaabka u dhacayaan iyo jadwalka iyo xilliga dhacayaan oo faahfaahsan hadda waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Jubaland uu magacaabay inay nagala shaqeeyaan doorashada aqalka sare mudane xuseen ku soo dhowow aad baad u mahadsan tahay guddoomiye waana kaaga mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo runtii hawsha fiican ee aad ku guda jirteen muddadii la soo dhaafay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-da bisha 7 kuna beegan 8-da dhulxija waxaa la soo magacaabay guddi baarlamaani ah oo la shaqayn doona guddiga Sid ee Jubaland kana wada shaqayn doonaan sida loo qaban lahaa doorashada aqalka sare xubnaha kaga aadan dowladda Jubaland sida loo balansan yahay schedule-kana uu yahay doorashadu waxaa la iclaamiyay inay bilaabmi doonto 25-ka bisha 7 guddiyada maanta kulmay iyo dowladda Jubaland waxaa ka go'an in schedule-ka sidii uu ahaa loogu socdo aanu hirgelinno doorashada aqalka sare iyadoo ku bilaabmi doonta waqtiga loo cayimay waxaan ku jirnaa qabanqaabadii iyo hirgelintii doorashadaasi waxaan maanta soo booqannay annaga iyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaankaba goobta ay ka dhacayso doorashadu runtii waxaan aad u boogaadinaynaa qaabka wanaagsan oo ay hawshaasi u socoto ilaa iyo hadda waxaan filayaa schedule-kii in uu sax ku yahay in doorashadu horay ay u sii socoto waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha ay qusayso dowladda federaalka xubnaha beesha caalamka dhammaan inta kamidka ah stakeholders-ka ah in ay runtii hirgeliyaan kana qaataan qaybta uga soo aadan hirgelinta doorashada waxaan filayaa guddoomiye inaan kaala shaqayn doono sida ugu wanaagsanna aan u hirgelin doono doorashadaasi loo iclaamiyay ee aqalka sare inay ka bilaabato 25-ka bishan 7 guddigana aad baan ugu mahadcelinayaa shaqo wanaagsan waxaana filayaa hawl quruxsan in aynu soo wada bandhigi doono oo wada shaqayn ay ku dheehan tahay.
waad mahadsantiin.